ابوك لحم حتى هيك هلا سبوك يا خاصة بعض بصلك بسم الله الرحمن الرحيم دقمد عبد العزيز وقبلك بنادر إنا لله وإنا راجعون الله نحرسته مواطنين صوماليات وكنا في باي قرح أي قلية أرقح صداها أسوأ أبابولين قلبتي شنتي يسقال دقيقه أما كوي طبنكي يسقال دقيقه أي قرح اسمي ذا منها الله استعمالي قاري اللي قصوا بحشة والحا قرحة iyo argagixiso isla markaasna rabtay inay qasaar geysiiso dad shacabaha oo ku jiray hoteelka Iliad ee ku yaala degmada Cabdi Axiis ee qaraxa markuu dhacay ee argagixisadu gudaha ayay u galeen hoteelka waxa meesha ku dhintay ee qasaar dhimasho ayuu qaraxu keenay oo gaaraysa 16 qof 11 qof oo shacab ah iyo 5 kamid ah nafti halagayaasha ugu tala galay inay naftooda iyo nafta shacabka Soomaaliyeed bugumaadaan ee sidaas oo kale waxa meesha ka dhacay dhaawac ee gaarsiiyay ilaa 13 qofood oo goobta ka agdhowaa dadkaas dhaawac iyo dhimashadu waxay isugu jiraan ee shaqaalaha hoteelka iyo dad shacabaha goobta ka agmariyay iyo argagixisadii iyagu soo abaabulay qaraxa inuu meesha qasaarahaas ka gaarsiiyaan saas oo kale to waxa jira burbur hantiyeed oo soo gaaray hoteelka iyo gawaaridii dadka shacabka ah oo jidka ka agdhowaa agaarka mariyay ee howlgalka oo xoogaa yar dheeraaday wuxuu soo gaaray ilaa 10 fiidnimo sababta uu nolo dheeraadana waxay ahayd in aan yareyno isla markaana ka taxadarno inuu qasaaruhu intaasii dhaafin oo qasaar badan meesha uu san keenin hoteelku wuxuu ahaa hoteel dad shacab ay isugu yimaadaan oo loo soo shaah tago marka ujeedka argagixisaduna kaliya wuxuu ahaa inay qasaaraha ummada kordhiyaan waxa hoteelka laga badbaadiyay dad uu gaaraya ilaa 300 oo qof oo isugu jira dad shacab ah iyo shaqaalaha dawladeed oo hoteel ku sugnaa bismillaahir rahmaanir rahiim sida nafayinka ciidanka booliisku sheegay galabta halkan 5:09 daqiiqo waxa ay kooxaha argagixisadu ku soo qaadeen hoteelkan oo dad Soomaaliyeed oo ganacsata ah oo jecel dalkooda inay horumariyaan halkan ka dhisteen weerar sida uu sheegayna weerarkaas dhowr saacadood gudahood ciidanka amniga guud ahaan laamaha amniga isku wada jira iyo booliskaba waxay si wada jira u soo afjareen weerarkii halkan lagu soo qaaday dad badan oo shacab ah oo hoteelkan u yimid inay waqti ku qaataan baa halkan ku jiray oo laga badbaadiyay aad iyo aad baan rabnaa anagoo ku hadlaya ka gobol banaadir ahaan annaga iyo maamulka gobolka inaan uga mahadcelinno ciidanka sida wanaagsan oo markiiba ay uga jawaabeen gurmadka degdegga ah ee shacabka ay fidiyeen argagixisadu mar walba waxay isku dayaysaa inay qalbi jabiso shacabka magaaladan degan oo runtii marxalada adag soo maray u soo dhabar adeegay xaalado intaan ka adag waxaan ognahay muddooyinkii ugu dambeeyay inay yaraayeen weerarro noocan oo kale inay fuliyaan ciidanku mar walba kuwa intaan ka badanna waa badbaadiyaan waa ogtihiin oo muddooyinkii u dambeeyay ma jirin weerar noocan oo kale runtiina waxaan uga tacsiyeynayaa sida hadda naloo sheegay dhimashadu waa 13 qof oo ay ku jiraan 5 qof oo ka mid ah yihiin nimankii weerarka soo qaaday argagixisada ahaa iyo dhaawac 13 ah oo shacab ah dhaawacyadana runtii isbitaaladan ku booqanay oo maamulka gobolka Banaadir ah booqday wixii aan la qaban karno gurmad ahna diyaar u nahay inaan la sameyno laakiin hal mid aan ka baran karnaa waxaan ka baran karnaa waxay tahay cadowgu inuusan wax naxariis ah usan u hayn dadka magaaladan degan iyaguna ay u diyaar garoobaan sidii mar walba dhici jirtay inay isdifaacaan annagu hadda waxaan ku jirnaa waxay tahay waa isdifaac mar waa dhacaysa oo nalaga soo hoos baxo colaamaha amniga iyo ayagoo dadaal ku jira ay mar wax ka soo hoos baxaan laakiin sidaa ogtihiin qaraxyadan waxay ahaan jiray mid routine bil gudaheeda waxaa dhici jirtay 5 qaraxo noocaana 5 meel oo la mid ah la weerari jiray marka hadda annagu waxaan ku jirnaa dadaal ciidanka booliiska iyo laamaha amnigana waxaan uga mahadcelinayaa intii uga dhimatay ayaga laftirkoodu dagaal ay ku jireen waa uga tacsiyeynayaa guud ahaan shacabka magaaladan deganna waa uga tacsiyeynayaa gaar ahaan ganacsatadii hoteelkan lahayd oo sida quruxda badan u maalgashatayna waxaan u soo jeedinaynaa inaysan ka niyad jabin
waxaad ogtihiin meelo badan inay qarxiyeen, meel walba ay qarxiyeen, sidii si ka qurux badan loo dhisay. Tanna waxaan rajaynayaa inay sidii naqon doonto haddii Alle idmo, iyaga iyo shacabkuna ay is arki doonaan. Intaa kadib, sidii hay'adaha amnigu sheegeen, waxay dadaal dheer u galeen oo inay badbaadiyaan shacabka. Waxay kasoo badbaadiyeen shacab fara badan oo halkan joogay oo isugu jiray bulshada qeybeeda kala duwan, caruur yaryar, dhallinyaro iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo celiyo ciidamada amniga oo mar walba u taagan inay badbaadinta shacabka kana hortagaan kooxdan caadaysatay inay burburiyaan dhismayaasha qurxoon iyo niyadda shacabka. Intaa kadib, annaga maamul ahaan waxaan ku baaqaynaa, shacabkana ugu baaqaynaa inay si niyad jabin, annaguna kuma niyad jabi doonno haddii Alle idmo. Waxaan si u soo jeedinaynaa in layska kaashado amniga oo lala shaqeeyo hay'adaha amniga. Kooxdan waa aragtiin, qofna taargid uma ahan, waxaa taargid u ah shacabka Soomaaliyeed dhammaantood. Hantida iyo wax walba oo hay'adan lagu faano ayay rabaan inay jijibiyaan. Waa shayaadiin caadaysatay inay shacabkan iyo magaaladan dhibaateeyaan, laakiin waa loo soo jeedaa. Shacabkan waxaan u rajaynaynaa inay arrintaas ka foojignaadaan, lana shaqeeyaan hay'adaha amniga oo shaqadaas tooska u hayo. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaa ciidamada mar labaad iyo mar saddexaad. Annaguna garabkooda ayaan taagnaa doonaa haddii Alle idmo, waana wada shaqeyn doonaa. Shacabkana sidaas uga codsanayna inay nala shaqeeyaan. Waxaa la wixii dhib gaaray oo dhaawaca waxaan u gurma doonaa. Haddana isbitaaladan ku booqanay, inta hartana waa booqan doonaa haddii Alle idmo. Wixii ka badan familkoodana annaga wax ka qaban doonaa haddii Alle idmo, maamul ahaan.